xirmadan sababteedu waxay ahayd Soomaalida waxay tiraahdaa hadii geed la waayo xoolo la waah, hadii xoolo la waayana nolol la waah. Xooluhu ma dhaqmi karaaniin geed, dadkuna geed la'aan iyo xoolo la'aan ma dhaqmi karo. Nolosha markii laga reebo qadarta Rabbi iyo biyaha, inta kale waa geed. Sababtay doontaba ha ku timaadee, ama isagoo sidiisa ah ha loo isticmaalo, ama isagoo si kale ah ha loo isticmaale. Maalintii xirmadan lagu dhawaaqayay oo warkeedu isoo gaaray, waxaan joogay meel uskure la yiraahdo arintaas dadkii ii soo sheegay waa u ogolaaday inay qabtaaniin. Dadka marakan aan la hadlayo, dadka anigu aan ka mid ahay, wakiilkana u ahay, warkana ka bixinayo weeye, oo ah xoolo dhaqatada, waxaan dareemay waxa la ilaalinayo inay tahay nolosha guud oo ugu qaalisan adduunka oo lagu noolaanayo markii qadarta Rabbi laga reebo. Dadkii ku hawlanaa oo ilaa maanta ilaa maalintaa ku hawlanaa waa qof xoolo leh inuusan jirin, hadduu jirana ma badnaa. Maalintii go'aanka ugu dambeeya la kala qaadanayay ama guddoonku ka dhacayay, dadkii amarka aanu siinaynay waxay u badnaayeen dad aan raalli ka ahayn. Markay xaqiiqda la sheego, qof walba markhaanti waxaa ugu filan dhulka inta xirmaysan oo maanta la furayo haddii alla idmo, iyo inta aan xirmaysnayn say kala yihiin. Dhulka meesha dhimatay oo aan noolayn, sida meesha gaarigaasi waddada marinayo, ama xooluhu ku xiraysan yihiin, ama dabka lagu shidanayo, ama sidiisa Ilaahay saxarada uga dhigay, iyo meesha nool siday kala yihiin, meesha la cunay oo hadda ka baxsan intaan xirmaysan, iyo meeshaan xirmaysan sida ay kala yihiin, baa ugu filan qof walba aragtidiisa isagoo aanba wax loo sheegin. Maanta wixii shalay loo dhaqaalaynayay dalka, loo dhaqaalaynayay duunyada, loo dhaqaalaynayay dadka, waa tan mirheedii xanuunow maragaado barar iyo hunqaacu. Waa tan waxaan malaynayaa maanta laba dulley iyo adadheera inta ka dhaxaysa geela imaanaya ruux bini aadanihi inuusan tirsi ku koobi karin Ilaah mooyaane. Haddii maalintii faraha laga qaado sida dooxooyinku kale yihiin bay ahaan lahayd, maxaa laysugu imaanayaa oo mid joogayna u sugayey, mid tegayna u soo noqday,
من مغنانا ويمي وها كم وغدوي وهذوك تهين وحان وها يكوي ما دين يهيركا وها يكو قارين وها عنا يا لو كيدين يا وكان ما انت قوا يا داغي ودنيا ده دنيا ده دتك وتنا وهير غوراغا mid ka dhacaya oo siirkiisa la raadinayo oo kan ka miibsan oo asha Allahu markii roob dambe uu qabto ay sida ay maanta tahay ka baxay ala badnaanayso markii siirku daato waxa loo keydinayaana waa dunyada wax la xirmaynayo ama dad laga iibsanaya ma jirto fikradaasna hadda qofkii qaata waxaan isleeyahay kuma habana dooxadii laga bilaabo saacadan xoolahi waa u furanta waa kow waxa la rabaa dunyada dadka wata oo ragga ah oo meesha imaanaysa xaqiiqda markii la sheego xoola dhaqatada waxba kagama bixin meeshaan waxay u geystaan mooyaan waxa la idinka rabaa marka wixii idinku aadanaa oo shalay idinku baaqday iyo wixii maanta aada baarta u lahaydeen inaa maanta isku dartaan maxay tahay rag baa hadda iyo waxa la yiri ciidan ha la reebo ciidan la reebi mayo ciidan la idin reebi mayo sababtoo ay ku tahay dad waaweyn oo rag ah oo muqdar ah oo masuul ah baa tihiin maanta waxay ka dhigan tahay raashin la soo kariyey oo mucaafala halkii inta la soo doldhigay la yiri cuna idinka baa la rabaa marka inaad ismaamushaan ceelkii iyo carshintii haddii aad ismaamul weydaaniin oo mas-uuliyadda maanta idin saaran ama laydinka tegey laydinka waayo markaasaa ciidan imaanaya oo laydin maamulaya suba garan markaasaa laydin maamulayaa markii abaarta aad ku habban tihiin ama dalku ku habban yahay ama dunyadu ku habban tahay haddii la idinka waayo yaa markaasaa la imaanayaa waana laydin maamulayaa waxayna u dhowaanaysaa taliyaha qaybta inaanan u noqdo maxaa laydinka rabaa dooxada dhexdeeda inaan reer degin geelna lagu xarayn ninkii geel ku xereeya ogaada waa ganaax ninkuna waa xarig geeluna waa ganaax ninkii reer ku fura waa la mid dooxadu inta la daaqayo oo ay sidaa tahay dunya daaqda mooyaane diboodka in laga ilaaliyo wey shaygii dibooda oo aan la dibooda hadduusan la joogin qofkii lahaa qofka kale oo u dhow ha kaxeeyo oo haga dhex saaro dooxada waxaa intaasi meesha ugu haaneeda waa geedka inay daaqdo oo xoolaha si daaqaan dhulka dhaqaalihiisa ama mid la shafeecsanayo xoolo daaqayaan ha ahaato ama mid la shafeecsanayo wax lagu oodanaya ha ahaatee abaarta idinku habban baa la idinka doonayaa dadkiina xoolo leyda xooluhu dhinac markii laga eego waxba is yeeli mayaan geel geel ka dacwoonaya iyo geel geelelga ka ah imaan mayo caqligii xooluhu ay ku kala dacwoon lahaayeen ama ku kala ergoon lahaayeen dadkaa u sida waxaa la rabaa marka nin waliba oo mas-uul ah ama xoolo wata inay xooluhu u wada noqdaan shanta beri ama afarta beri ama labada beri
intay doontaba ha ahaatee ay xooluhu daaqayaan xoolahaasoo dhan inuu isagu mas-uul ka yahay mulkiilana yahay.